محمد نوح جبريل أقاسمها واحدة عيارها هي وزارة دالنيارة دا عيارها سمال الآن أو ريسي قارة كسينية حفيز كيسة مقبهية عالم قيبادة عستوان فور تي في أيا واحا وربحين ديرا ذاكا بحيي ترتنكا كوحا هيركا كوباد هيركا لباد هيركا صدهاد أو فرمي دونا مالما حصو سعودا كاسو اي وزارة دو شايسي مالن تيشالا يهايد كاسو وكا ورمي حيلو بلاما يو انتو سعون دونا يو انتاك قيب قادن دونا وانا كان إسوغارين تاسيكا هلي أقاسمهو ترتنكا واحا لشاعي إن إسكوهات كي لو غبتو ساقال كبشان tartan kuna u bilaabmo 17 bishan oo xuduudku ay soo gaamiyeen wasaaraduna la qaadatay waxaana tartanka ka qayb galaya sida horeba loo sheegay kooxaha heer koowaad iyo heer labaad iyo heer saddexaad waana tartan aan ugu tala galnay in iska wada dhex arkaan kooxaha kala duwan caasimadda Hargeysa ka jira waa tartan qiimo leh aad iyo aadna waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa dhammaan kooxaha ka qayb galaya inay ilaaliyaan asluubta iyo dhaqanka iyo xishmadda dalkeena iyo diinteenu bay leeyihiin ciyaaro waa barcad iyo barmadow waa la kala badiyaa insha Allah inay soo haneeyaan oo halka ay magaranaysaa ay akhlaaqdooda iyo nidaamkooda iyo ciyaarahooda ku dhisan walaahi muddo soconaya tartanku waa waxa su'aalaha marka loo sameeyo ayaa loo sameeyaa team table-ka ama taariikhdu soconayo muddadana marka tibaan ku sheegi doonaa insha Allah Maxamed Nuux Jibriil laga asmaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland baran wax ka weydiinay halka ku dambeeyay tartankii degmooyinka ayaa waxa uu ku jawaabay dadada kala duwan haday tahay xiriirka kubadda cagta iyo haday tahay basketka iyo oradada iyo chesska iyo tenniska iyo volleyda iyo legdinta iyo qalamrood kulligood waxa soo dhameeyay ciyaaraha ka shaqeeya ciyaaruna sanadkan maanta korba u socdaan waxaan u baahanahay inuu dhalinyarada iyo shabaablaan wasaaraduna ay roolka ay lahayd ama ujeedadeeda ay kala hayd ciyaaraha in la horumariyo waa in nabadgelyada la ilaaliyo in dhalinyarada isdhex gasho in muqaadaraadka lagula dagaalamo in tahriibka lagula dagaalamo in qabyaaladda lagula dagaalamo inay dhalinyaradu iska bartaan wey marka insha Allah tartamada kale aad sheegtayna waa ku tala jirnaa inaan qabanno waan inoo qorsheysiin waa Khadir Ismaaciil Maxamed Khadir Dambaar iyo Badri Saqare muqbahiya caalamiga badda Aswan 40 fi magaalada Hargeysa.